دولدا كينيا ayaa sheegtay inay adkeynayso amaanka macallimiinta dalka Kenya gaar ahaan macallimiinta ka hawlgala gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya kadib markii ay bartilmaameed noqdeen macallimiintaas weerarada ay ururka Al-Shabaab ka geysanayaan deegaanadaasi macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa bilaabay inay iskaga cararaan deegaanadaasi kadib iyagoo baqdin weyn ka qaba weerarro kale oo uga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr jeer hore macallimiin ku dilay deegaanadaasi Professor George Magaha oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa sheegay in dawladdu xil weyn iska saari doonto dadaal weyn ay u geli doonto sidii loo adkeyn lahaa amniga macallimiinta gaar ahaan macallimiinta ka soo jeeda gobollada kale ee iyagu wax ka dhiga dugsiyada ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya dhawaan ayaa ahayd markii weerar ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka lagu dilay arday iyo macallimiinta soo keentay inay qaybaha kale ee gobolka iskaga tagaan macallimiinta iyagu ka yimi gobollada kale ee dalka Kenya Kenya ayaa la daalaa dhacaysa sidii ay uga hortagi lahayd weerarada ururka Al-Shabaab oo muuqda kuwa joogta noqday gaar ahaana marka la eego saldhigyada ciidamadu ay leeyihiin iyo goobaha waxbarashada oo inta badan Al-Shabaab ay bartilmaameedsadaan Ismaaciil Cabdi Xasan Ismaaciil Ugur Saab TV daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aad soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Saab TV sidoo kale na booqo website-ka saabtv.com fadlan nagu xidhno wulada dahabshe hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu hawshid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida